iyadoo isoo kordhayaan dhibaatooyinka ay dhalinyarada Soomaaliyeed kala kulmayaan tahriibta ayaa abwaan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ka hadlay dhalinyarada ka tahriibaysa magaaladaasi Laascaanood. Warbixinta waxaa Laascaanood ka soo diray wariyahayaga gobolka Sool nooga soo warrama Cabdikariim Madow. Tahriibku waa dhibaatada ugu badan ee geyga Soomaalida ka taagan, taasoo wacan la'aanta dhalinyaradu ay keento inay ka tagaan waxbarashada iyagoo isku dayay inay siyaabo kala duwan uga tahriibaan gudaha magaalada Laascaanood. Ayaa toddobaadadii ugu dambeeyay waalidiin fara badan waxaa la soo dirisay murugaado fara badan iyo walwal ay kala kulmayaan ubadkooda inta joogta, iyo dadka qaarkiina ubad fara badan ay ka tageen kuwaasoo wariya wacaal meel ay jaan dhigeen ay laayihiin. Daba abwaan Cabdilaahi Cawil Cali oo ka mid ah abwaanada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo si weyn ula sooda xaalada tahriibka ayaa TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel sheegay inuu bulshada ugu baaqayeen dhibaatada ay ka digtoonaadaan. Oo saddexan waxaa la yiraahdaa Cabdilaahi Cawil Cali iyo kowgu tira sabaaraadka saha dhacay dadkaas soo susumay seelada adkaatay salcaddii la kala iibsan jiray iyo siisowga istaagay saban buu mucaashkii noqday ruux sirgooya iyo suurar iyo kore subaxa saxiimada ku ray oo nala sabeemoor sabaaxadaha mawjaduhu way nagu saloogmeynashinta dhigay qabaalkii intuu socday meel bade uuba kala goayba sigeeyaa u dega gaadhigii saaran oogadee sallaan ma laha saynsaab dheeree saxar la weeyaan saymaha ilaah naga baxshoo saatiraa jiray subxay naga horeeyeen raggii haad ku salabaysay 8 caanamaal yaana berriga suuraddii aragay sarna dakharta iyadoo ay toon ku wada seexday 3 habeenuu barra casaari noo dhigay sufafkii marihii nagu qoyay iyo tuusay salabkii sanqartirasho waayeen gaal duloobay duloobay oo qalbigii daxalaystoo daasad maari ka fuushay muslimku waa danqadaay diini kaa celinayn yaan daris wallaahayna duwaalkiisa ahay marka aad darafta iyo dacalka u dhaqaaqdana wuu ku soo dabayaa dalluun uu samaystay buu afka kaaga dabooli marka aad ku badawsay dantii aad kalahayd iyo daatadaada ilowdo ciidina ku danqan weyda dubnaaga qaniini halkaa waxaan dib ugu soo yar noqonayaa Laascaanooda waxaan leeyahay haddii aad dirtir dhaafto ama Soomaaliyaba ka mid lehada Soomaaliyaan soo noqonaya haddii aad durdur dhaafto haddii aad dirtir dhaafto oo duhurkii qada diinaar soo qamo weyd dacaar baad harsataayo daraygaasaad harsataayo durdurkaad ka cabtaayo dokumentiga keen iyo ciidina kaa didinmayso alla calankii daldalaa iyo dalkeenni wacana haddii aan ku dadaala dima loo arkayo kaasi ahaa magaalada Laascaanood haddaan waan ku noolahay oo kale maalin kasta waxaa dhacaysa in maxaan ku sheegaa aad aragto hooyo oo yeesha ama aabe muraardilaca ama maxaan ku sheegaa walaalo gorada iskashaday oo hin iyo baroor oo markaa uga hadda xiranaya iyo ka maxaan kuu sheegay ay qalbiga ka jirta haddii aan isagu noolki yahaynin mid waliba inuu sidaa deetaha faahfaahinka aan ku qaadano kale ka qaato baa ugu nasteexaynaynaa waxaan olayn naftaada haad hasiinin naftaada diib hasiinin naftaada dugaagga badda ku dhex jira hasiinin baanu odhan lahayn waxaa kaaga khayr badan aakhiriya adduunba dalkaaga oo aada iimaansato waxna ku qabsato maxaan kuu sheegay ku dhasho aad ku dhaqato Cabdikariim Nolol Soomaaliya Channel magaalada Laascaanood